wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said ayaa isagoo ahmiyadda siinaya hirgelinta qorshaha dowladda ee la xidhiidha in Soomaaliland ay gaadho isku filnaansho xagga cuntooyinka ayaa wuxuu soo kormeeray mashruuca banka Wajale oo ay wasaaradda beeruhu ka wado mashruuca wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay beerista dalagyada qamadiga oo 3 bilood ah iyadoo laga faa'iideysanayo roobabka waqtiga karanta da'aya ee hadda curtay. Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa kormeerkiisa waxa ku wehelinayay maamulka magaalada Wajale iyo maareeyaha mashruuca banka Wajale. Maareeyaha mashruuca banka Wajale iyo maamulka degmada Wajale ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in lagu dhiirado wax soo saarka beeraha si dalku u gaadho isku filnaansho xagga cuntooyinka. Mudane wasiir, runtii sharaf bay noo tahay inaan aad nagu soo kormeertaan shaqada aanu qaranka aanu hayno ee ah wax soo saarka mashruuca banka Wajale. Sidaad la socotaan aad baan ugu hambalyeynaynaa sida ay laxaad kale ee efoorka u geliyeen inay u muujiyaan tacabka wax soo saarka iyo mihnada ay wasaaradda beeruhu u leedahay qaranka. Waxaa inta badan bulshadu ay saboolnimada kaga bixi kartaa waxyaabaha wax soo saarku ay ka mid yihiin sida khudaarta iyo beeraha iyo maxay ahayd galleyda, hadhuudhka iyo qabadinka oo iminka wasiirku uu aada awoodda u saaray oo shinaynteedii iminkaanu ka nimidnay oo aan rajaynayno inay dalka wax badan ka bedeli doonto. Sacaadada wasiir kusoo dhawow mar kasta iyo wax soo saarka fiican ee intii xisbiga kulmiye uu hayay talada uu si fiican wax soo saarku kor ugu kacay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Said ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ay qorsheynaysay 2022-ka in mashruuca banka Wajale laga qodayo ceelal biyood si biyo ku filan loogu helo wax soo saarka beeraha. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ka hadlay cabashooyinka ka soo yeedhaya dadka uu beerihii kala wareegay Ayaxa, isagoo sheegay in wasaaradda beeruhu ay dadaal xoogan ku waddo sidii Ayaxa loogu adkaan lahaa. Wuxuuna tilmaamay in aafada Ayaxu ay tahay aafo qaran. Waad arkaysaa wax soo saarka mashruucan Wajaleen wadnaa waa sanadkii 3-aad baan hadda noo bilaabay bilowgiisa ku jirnaa. Sanadkan imigaanu ku jirno halkaanu joogno waxaanu ku eegnay bar galley baanu aada uga beernay. Waad arkaysaan waxaanu iyadna maanta bilownay siirkii qabadigoonu ku shubaynay oo 3 bilood lagu soo goyi doono oo sanadkii hore kii aan soo saarnay inaan bar siir ka dhigayno barnahu noo yaallo. Sababtuna waxa weeye waxaanu wax ku beeranayna maa biyaanu dhaaman xidhina maaha biyo dhulka hoostooda ka soo aanu ka isticmaalayna sida caalamka loo isticmaalana maaha waxaanu wax ku beeranayna wuxuu waa roobka daaya. Marka hadduu maanta do-o hadduu roobku yaraadana wixii aan soo saarayna hoos u dhac baan ugu imanaya. Hadduu roobku si wanaagsan u da-ana wax soo saarkayga kor buu kacayaa. Marka waxaanu sanadkan insha allah hadii ilaah yiraahdo 2022 waxaanu rabnaa qorshahan banka inaanu wax ka bedelno. Markaanu qiimeyn badan samaynay waanu samayn doonaa dhaamin waaweyn oo runtii aanu kaga maarano biyaha roobka in sugayno insha allah taala ilaah si wax soo saarkaygu meel dhal badan aanu ka gaadhno. Inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn sanadkan na ragaadiyeen wuxuu noqotay aafadan Ayaxa oo 2019-kii koronkortu ka tegay iminka nagu kacay ilaa iminka dhibaatooyin badan oo runtii beeraha u geystay. iyadoo runtii wasaaraddu dadaashay waanu isku danay bal inaanu kala tacaalno dadka deegaanka muxuu ah beerleyda balnaan garab badan aan siino. iyadoo de waxaanu yahay aafo qaran oo adduunka waxay suurtaagaya aanu jirin gaadiid baanu keenay diyaarada hadda jooga laba kalaan haddana dalabnay oo noo iman doona. cabashooyinka jira wax kale maaha waa dawadan ay diyaaradu ku buufinayaan bay inta badan dadkeenu ka cabanayaan. waanu haynaa dawooyin sun ah oo runtii markuu wariyo u dhimanayo laakiin dawooyinkaas waxay dhibaatooyin u geysanayaan carrada, waxay dhibaatooyin u geysanayaan dadka iyo dunyada. sidaa darteed dhawaaqan cabashada badan ee dadka meelaha qaar ku soo yeedhaya ee diyaaradii wax ma dilayn ay leeyihin waxa weeye diyaaradahan dawooyinka hadda aanu ku buufinay Ayaxu maaha dawo suna, waa dawo Ayax dilaa oo waxay ka xidhaysaa keliya cuntada ka xidhaysaa. cuntada markaa ka xidho wuxuu sii noolaanayaa 4-6 saacadood 3 maalmood ugu yaraan ugu badnaan wuxuu gaarayaa 8 maalmood. marka waxaan rabnaa inaan carradana badbaadino, xoolahana badbaadino, aan badbaadino muxuu ahaayey dadkii deegaanka inaan badbaadinaan doonaynaa, Ayaxana haddana inaan la dagaalanaan doonaynaa. marka runtii waa arrin aad iyo aad u adag oo qofka markaa xilliga gacanta ku haya shaqada gacanta ku haya inuu dareemayo weeye. maalintii dhaweyn raacay waxaan adaayga ku arkay diyaaradii oo wada buufintii iyo caruurtii iyo maqashii iyo xoolihii iyo dameerihii meel beertii ku wada xidhay.
marka inta min wax ma yareysto taa ay ku buufinayaan laakiin isaga waxay ka xidhaysaa cunnada wasiirka wasaaradda beeraha oo wax ka weydiinay bal sida uu arkay tabashada ay qabaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka hadlay sida uu arkay tabashada gobolada Awdal iyo Salal ee saamiga kuraasta baarlamaanka la xidhiidha had ka soo jeeda gobolka Awdal waxa la filayaa inay doorashooyin dalka ka dhacaan gobolada Awdal iyo Salal waxay ka caawinayaan in doorashadaani deegaanada ka dhici karaan ilaa saami ku filan la siiyo walaalo fikir ka ma la qabtaa say kula muuqda si waa su'aal markasta la weydiinayo tobaga maanta kuma jirin laakiin waa kaga jawaabaya Soomaaliland qaranka waa qaran la wada leeyahay awdal doorashada ka dhacaysa cid ka hor iman kartaana ma jirto hadduu saami maqan yahay iyo haddiin wax manaa in wax lagaga wada hadli doona waa laga wada hadli doonaa laakiin doorashadu way dhacaysaa golaha deegaanka iyo baarlamaanka sideedaa loo geliya dalkeenu waxaynu hadduu afrika waxaynu kaga horreynay waxay doorashooyinka waxay doorashada baarlamaanka iyo doolayaasha doorashada golaha deegaanka labaduba sanad waa waxa weeye waa inay doorashooyinka dhacaan gobolada dalka oo dhan way ka dhacayaan awdalna muxuu ahaa ama hal la cawdaamayaan la caban doorashadu ka dhacaysaa gobolka awdal gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa magaalada Gabeelle ku soo kormeeray dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka oo dhismihiisu hadda socdo waxaana wasiirka sharaxaadka siiyay isku duwaa hay'adda korta gaafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabeelle Cabdinaasir Cali Axmed isagoo tafaasiil ka bixiyay qaabka uu dhismuhu u socdo waa Jaafar Cabdi Hareeri telefishinka saahan magaalada Gabeelle Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo ka helaysaa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqab-tiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.